بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. maanta waa maalin aad iyo aad qiimo badan ugu leh galmudug runtii waxaan rabaa inaan reer galmudug sheego iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan alkhilaafu fitna walfitnatu ashaddu min alqatl qof kasta intaas calooshiisa geliyaa la rabaa waxaan soo dhirnay iyo waxaan wax badan ma aanan maqlayn xoogaa yar bay ayado kululeysay haddana waxaan rajaynayaa odayga waa tanaasulay waa la tuurayaa la oran aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhaweynta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iga raalli ahaada dadka ma tirin aqaan anugu wasiirada iyo xildhibaanada iyo saxaafadda iyo ummadda carrada joogtoo dhan kulligiin aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan noo soo dhaweyseen 60 kilomitir baad naga soo dhaweyseen arrin sahlan maaha ilaahay waxaan ka rajaynayaa galmudug inay raysato dadka kulligood galmudug inay raysataan loo baahan yahay galmudug dhibaatada inay sii haysto looma baahna anugu geed fadhi kaliya ma ahaye waxaan rabaa inaan iska fadhiyo galmudug maba ka tagaayaba xamar dambe uma socdo qof walba uu ogow inaan jidadka iyo dekadaha iyo inaan dhisaan rabo halkaasaan iska aadahay ayadana waxaan rabaa ha laygu soo taakuleeyo rag badan oo meesha joogow war igu soo taakuleeya waa shilaafada ka daaya warku waa inoo dambeeyaa habeen dambe iyo mar baan xaflad dhigan doonaa aan maaragtay si fiican u kaftano aad iyo aad baad u mahadsantihiin galmudug waa mid laba maaha saacaddan laga bilaabo aad iyo aad baad u mahadsantihiin rag badan oo meesha jooga oo aan dareen ka qabaa waa jiraan iga raalli ahaada haddii mar hoos baan u kaftami doonaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin wax dhibaato ay ma jiraan qof walba qalbiga khayr u sheeg hala shaqeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.